iyadoo dacalada caalamka cabsi weyn laga qabo cudurka corona oo saameyn weyn ku yeeshay wadamo kala duwan oo adduunyada ah. Cudurkani ayaa gelgelay wadamo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo weliba Talyaaniga oo furabaasku ay kana soo bilaabmay cudurkani. Dowladda Jabuuti ayaa hadba maanta laga soo sheegayaa kiiskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus. Dowladdani oo dadkeedu Soomaali u badan yihiin ayaa waxaa la xaqiijiyay qofka cudurkaasi laga helay inuusan ahayn Soomaali balse uu yahay muwaadin u dhashay dalka Spain. Afrika oo wadamo badan uu soo gaadhay cudurkani ayaa cabsi weyn ka qabta cudurkaasi. Walow ay wadamada Afrika ku yaala u badan yihiin kuwo fuqara ah ama base ka soo kabanaya dagaalo iyo colaado horey uga soo dhacay, haddana maaha kuwa isdhiibay ee waxay heegan xoogan galeen sidii ay uga hortagi lahaayeen cudurkaasi ama base u xakameyn lahaayeen. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, wararka telefishinka Star.